aanu leenahay dawladdu handhagayso, waar meel aanu leenahay dawladdu handhagayso, waar haddaanu nahay dumarkan hiriblee burco waanu baaba'ayna, waar meel aanu 8 sano ee tog dheer waanu silcaynaa, waar tog dheer oo meel hanalgay haddaanu nahay hiriblee. Waxaa maalintii labaad isku soo bax ka wada halkan oo xarunta maamulka gobolka tog dheer, hooyooyinka danyarta ee ka ganacsada hilibka oo muddooyin ku dambeeyey ka cabanayay cashuur xad-dhaafa oo ay dusha ka saartay dawladda hoose degmada burco, iyo sidoo kale kawaanka dayib oo shaqsiyad gaari leeyahay oo dawladda hoose koota ugu xidhay in xoolaha lagu qalo. Mas-uuliyiinta dawladda hoose degmada burco ayaa ka baxsaday su'aalo ay weydiin lahaayeen warbaahintu. Hooyooyinkan ayaa sheegay inaanay awoodin cashuuro dheeraada oo dusha laga saaro, iyadoo guud ahaan maanta magaalada burco aan lagu qalin wax xoolaha. Hooyooyinkan ayaa farin u diray xukuumadda Soomaaliland. Dawladda hoose ayaanu ka cabanaynaa ugu horeeya maayirku. Waxaanu kaga cabanaynaa adhigoona laga qaadi jiray 12 ayuu 3 nagaga dhigay. Wuxuu noo geeyay nin ganacsada ah, ninkii ganacsada ahaa wuxuu nagu yidhi adhigiina lama biraynayo, lama ayaa lacag dheeraada oo maxayde qisaasa oo aan anigu leeyahay siisan. Calaamada lagu weegayaa neefka qofka aan habeenka lacag waayay halkaasa laga geymanayaa. Annagu waxaanu ku cabanaynaa dawladda hoose, maxayde adhiga ma qalayno dayibna tegi mayno, ninka ilaa xamar nooga soo duulay ee leh adhigiina la birayn maayo, lama ayaa dhigtaan lacag ma biraynayna anagu nin xamar ka yimina dooni mayno. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu noos inay nala eego oo naloo sameeyo saribad aanu leenahay. Qofaasaan oo dhan kasoo kaxaysanaa lacag aanu leenahay ma tirino oo ma siino. Haddaanu doonno fiidka markaanu caraabayno, ilaahay wuxuu ogyahay tubil aadan leeyahay oo dayna inaanu magaalada kaga baxno. Dadka iyaga noloshaa ku nool ma qaadi karno. Nin bareefada oo soo shaqo tegay oo guri samaystay inaan 10,000 oo caawa gurigaygeena joogana calaamada ayaa leh, waa calaamadii hablaayo. Hablaayo Soomaalida soo dir 10,000 oo shilin, labada neef 20,000 oo shilin bixi. Shaqaalahanaada wata, inanka gaarigaada wata, casuurta dawladaada wata 20,000 halkay ku dhacayaan. Dayib bay ku dhacayaan, ninka dayib ayaa ku dhacayaan warshadii jeebkiisa. Anigu ma qaadi karo. Ma yeeli karo, mana gelayo, mana tagayay. Mididaana leh dawladda, faashkanaana leh. Waxaan tagayaa gurigayga hoostiisa, sidii qaadkii Maxamed Siyaad Barre ayaan qaadoolaynayaa. Labada habeeni baan kacayaa, naafkayga waan qadayaa, marbacad baan soo qaadayaa. Qof waliba marbacad buu soo saaraya. Garoonkaan ku iibinaya, gidaarkaan ku iibinaya, shanteeda afrad ee faaskaygana wata. Meel aanu leenahay dawladdu handhagayso, waar meel aanu leenahay dawladdu handhagayso, waar haddaanu nahay dumarkan hiriblee burco waanu baaba'ayna, waar meel aanu 8 sano ee tog dheer waanu silcaynaa, waar tog dheer oo meel hanalgay haddaanu nahay hiriblee, waar hiriblee meel aanu cashuurta dawladda ku bixinay hanalgeeyo, waar meel hanala dhigo, waar waanu baaba'ayna, waar waxba kama nool, waar waanu daameysanay. Xeeradayada Ingiriiskii waa la cunay, shici baa noo hashabaya, waa nala baabiinaya. Meel lagu qancasanaya laleeyahay gala, waar hanalaga qabto, waar shahaada, waar laa ilaaha illa allah muxamed rasuulullah, waar ma bixin karayno, waar walaa shaqaala aanan haysan, waar walaa wax kale aanan haysan, waar waanu silcaynaa, waar hanala eego. Waxaanu si ka cabanaynaa maantaanu nah caruur baanu haysanaa, iskuullay noo dhigtaan, maxaday noo dhigtaan, baarleysta un leenahay, indhoola un leenahay, indhoola un leenahay, bilaa camal baa un leenahay, mid curyaa un leenahay. Waxa weeye macaashadii samaday marta neefkii xoolaha aan caruurta u fadhinaynay, ee aan ka dayaynay, aan soo daymanaynay. Dawad waxay tii qalmaysaa haddaadu bixin 25,000 calaa neef, walba neef 50 bixi ma qaali kartaa. Naag walba 3 neef iyo 4 neef baa lagu leeyahay. Waxa weeye dawadeeda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay hoos soo eegto oo naga dayso oo naga dayso shirkadda. Shirkaddaasu ma nafacayso, lacag mayno, ma awood karo neefkaan waa soxmaana ma qaadi karo. Gudoomiyaha gobolka tog dheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulan ay isugu imanayaan maamulka gobolka iyo ka degmada, isla markaana go'aan laga gaadhi doono cabashooyinka hooyooyinkani, isagoo ku amray dawladda hoose degmada burco inaan wax cashuura laga qaadi karin hooyooyinkani ilaa ay isaga imanayaan. Runtii annaga u tureyna dadkayaga danyarta ah ee hiliblayda ah, ee runtii haweenka u badan, shalayna dee cabashadooda maantana ay gobolka yimaadeen ayna soo gaarsiiyeen in marka hore ay waajib tahay in lagu xireeyo kawaanka xoolaha. Neef kasta oo lagu qalayo magaalada burco ama geelahaada ama arihaade in lagu xireeyo. Qodobka labaad, in inta ay dhammaystirmayaan dadka duruufaysan ee la qabsanayaan
xaaladaha iyo maxay tahay kawaanka in maanta caawa iyo habeen dambe iyo habeenka sabtida saddexdaas ay ku galaan guud ahaan wixii la qalayo ay dawladda hoose ay u gudbiso shirkadda in wixii la qalayo ama geel haada ama ari haate saddexda habeen ay tahay bilaash tahay dhammaanna lagu wada xireeyo wixii la qalayay ama ari haadan ama geel haadan ama lo haadan sabtida hadii lahaydmo afar geesood iyagoo ah dawladda hoose xanaanada xoolaha hilibleeda iyo shirkadda go-aankii rasmiga ahaa ee laysla qaadanayay ee sharciga ahaa in maxay tahay lasoo saaro. Waa axmed maxamuud ibraahim boqore, wararka telefishinka c b a magaalada burce xarunta gobolka togdheer. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.